مسؤولين توغوص الرئيسة حسبقة وضان يسو مالي لان ايا واحد نحمري خلاف كو ادن مقالة الله سعانود قدوميها حسبقة وعضوا اسكو حبارها يين ايا اساقنا وحاو اسكدي بيدين ع حكومة دا هدبا محوية هاي هشيس كنحمري فيصل علي ورابي ايو حكومة دا سو مالي لان حسبقة وضان ايهو قانكي ساساري محاي كوكا لأركت دوويهين وخلاف كو دوصلقة كو هيا واربحين تينن ايا ينكو قضا بينينا عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو آه أساسها حسب قوضان يسيد وكلنا أتاقن شقد مدحوينها أيام معلمه اللي صور دافي لقباتي يشير كرايد أو مقالة هرقيسكو قبل لها كاسي ويسكو قرب تاقي لها قدوميها قولها وكيل لها يدوانا هم بسومال اللي انكا قوستا يكون سوغن مقالة الله سعان ودي حارونتا قبل كسول قدوميها حسب قوضان يحرسي علي حاتي حسن يدوان ولا دورتي أيانا أرين تهزيكا سوهور تيستي وحنا وشيقي inay daawici karto codka ay ka doonayaan shacabka Soomaaliland iyo mustaqbalka uu xisbigan ku leeyahay geeyiga mustar hirsi oo difaaca qaranimada Soomaaliland iyo midnimada waddanka meelada ka taagan ayaana arintaasii ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay inay siinaba suurtagal u ahayn in la taageero cid kasta oo ka soo horjeeda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabka cod laga doonayo hoggaanka sare ee wadani ayaa dhawaanahan ugu dambeeyay waxa uu ku kala aragtay duwanaa qabsoomitaankii doorashooyinka iyo sidoo oo kale xiisadii siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagnay iyadoo dhowr jeer uu dibadda u soo baxay hase yeeshay ay isku dayeen inay dambeeyaan maadaama oo xaaladda siyaasadeed waqtigaasi ay xas-xas yahay dhinaca kale xirsi Cali Haaji Xasan oo markaasii xusbiga ku cusbaa ayaa waxa uu doonayay inuu wax ka beddel ku sameeyo kaabayaasha iyo xukuumadda uu xisbigan ku taagan yahay oo markii hore uu dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro si uu gudoomiye awood leh u noqdona waqtigan xaadirka waxay u muuqataa inuu ku guuleystay wareejinta xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan waxana uu si fudud u siibayay tiirarkii uu waasay gudoomiyihii hore imkana ah Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyadoo awoodiisu hoos u dhacdayna waqtigan xaadirka ah mowqifka xisbiga iyo sidoo oo kale masabkiisa ayaa waxa uu doonayaa inuu ku taageero gudoomiyaha golaha wakiilada hase yeeshay Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa ku dhuftay ganafka arintaasi waxana uu sheegay xisbiga inuu madaxweyne u noqon doono hadii ay shacabku doortaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland midnimadiisa iyo xisbahayntiisuna ay ku tahay waajib murankan oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda halka uu salka dhigi doono ayaana waqtigan xaadirka ah dhex miranaya hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani dhinaca kalena gudoomiye Faisal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa loo xaqiijiyay inuu kulan dhex maray ayna ka heshiiyay khilaafkii iyo kala aragti duwanaantii muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex taagnayd ee doorashada ku saabsanayd Faisal Cali Waraabe ayaa maalinta berri ah wuxuu madaxweynaha ula safri doonaa magaalada Birbira halkaasi oo uu xariga kaga soo jari doono mashruuc ay ka fulisay xukuumadda Soomaaliland maantana arrintaasi tallaabooyin ka mid ah ayuu qaaday oo waxa uu sheegay difaaca qaranimada Soomaaliland in meel looga soo wada jeesto isagoo aaminsanaa muddooyinkii ugu dambeysay tanina waxay u muuqataa tallaabo midnimo leh oo siyaasiyiinta Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ay dhinac isugu raaceen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil هل فضيديها جمالية ديت؟